بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيدا إنه كود ورقبنا دولة فدرالك الصومالية وحاي كشرت الدعوة إن جد حيسي دلك كينيا ولا لها النهاية وكسب سنيد مرن كبدة دعوة سكسوت هي هي محكمة عدالة دونك وتي دوان أن أطغني أنا يوفت أنه جامين يا in aanu horgeyno garnaqsi maxkamada cadaaladda adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in daacwada la dhageysto 4 November dalka Kenya ee wafdi ballaaran ayaa ka yimid maxkamaddu waxay dhageysatay oo gudoomiye ku xigeenka ama madaxweyne ku xigeenka maxkamada adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamada ka ah ama gudoomiyaha ka ah Tachu labada dhinacba isu dhageysatay doodayadu waxa ahayd go'aanka aanu geynayna aha garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba aha in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwadaas in la dhageysto maqalkeeda 4 bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha November 4-teeda Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay daristay doodii labada dhinac dhageysatay soo jeedimihii waxa ay go'aamisay maanta soo saartay in dacwada dhageysiga dacwada maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ay u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fariisato ay maqasho 8-12 bisha June sanadka 2020 muddo kordhintaasi waa kama dambeys maxkamaduna qaraar waxay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinaynin hal maalin lagu darahayn dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan in doodooda afeed ay keenaan 8 ilaa 12 bisha June sanadka 2020 waxa kale maxkamaddu cadeysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwada badda ay dhamaadeen horena loo soo gudbiyay haddana waxa haray ay tahay in dooda afeed la geeyo oo la dhinac waliba soo diyaar garoobo 8 June ilaa 12 June sanadka 2020 anagu hadaan nahay dawladda federaalka Soomaaliya waxa waa mowqifkayagu 4 November inaan laga kordhinin hase yeeshee waa u hoggaansamayna go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhamaanshaha dhuleed iyo badeed ee dawladda Soomaaliya aanu ku madalno dawladda Soomaaliyana hal inch aanay ka tanaasulahaynin dacwadeedana aanu gudbinayno garanaqsigeena aanu gudbinayno waqtigaas loo asteeyayna diyaar aanu u nahay inaanu shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed ba ku madalno iyadoo mowqifkayagu cad yahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.